gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Buu-Hoole kana tirsan xisbiga talada haya ee kulmiye Jaamac Dheeg Cartan oo u warramay telefishinka iyo SBC ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda magaalada Buu-Hoole. Waxaan u sheegay in maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasii ka jira loo baahan yahay inay wax ka qabato cidda mas'uuliyadda arrintaasi leh ee Soomaaliland xukuumaddeeda ku jirta. Waxaan leeyahay Buu-Hoole iyo Wuruna waa isku mid, Qorlugud iyo Axmar waxna waa isku mid. Waxa ka xumaada ama hadday iyagu dhexdooda colaado jirto ama hadday qaybtood dib u dhac ku dhaco, waxaan anigu eedeeda saarayaa ciddii siyaasadda u haysa ee mar walba u faydanaysay. Horena waa la ogaa oo inaan diiwaan geliyo Wuruur waxaa la dagaalamaya wasiirkii iyo gafarnanka iyo magacunaa iyo isduwihii iyo maayirkiiba ka ah iyo 12 isduwi oo markaa magacunaa haddeertana kuwii in baa taagan. Marka waxaan leeyahay wasiirka saaxiibka ee Cabdirashiid Buu-Hoole iyo inamadan yaryar ee Buu-Hoole u dhashay ee marba wax sheeganaya, haddaad adigu maarayn kara weyday oo aada xilkeedii qaadi kara weyday inaad inamada yar soo dunto waa fakad yar oo inoo hadhaye cidda kaaga habboon ee markaa ku dhiiran ee waxaan taqaanay inay wax bedesho haloo diray ee warkeeda soo gudbay. Jaamac Dheeg Cartan waxa uu sidoo kale ka hadlay loolanka xisbiga kulmiye dhexdiisa ka taagan. Waxaan u sheegay in xisbiga kulmiye uu yahay mid ku sifoobay dimuqraadiyad iyo tartan xalaal ah oo dhexdiisa, sidoo kalena uu yahay mid ku sifoobay isu tanaasul. Horta xisbiga xisbi dimuqraadiya waana xeerkii in uu maaragtay istoorto in loomin loo sameeyana waa xeerkiisa in la sharaxo. Laakiin kulmiye waxaan u arkaa inuu yahay xisbiga uguna da'da weyn xisbiyada jira, uguna waayo aragsan, ixtiraam baa dhexdiisa isku leeyahay, isu tanaasul buu sameeyaa, isuquuris buu sameeyaa, isu kalsooni had buu sameeyaa. Waa xisbiga keliya ee ay ku jirto ama go'aanadiisa ay ka mid tahay inuu ciddii markaa mudan ee maaragtay iyo sida loo kala saneeyersan yahay ay isu tixgeliyaan. Marka haddii loona yimaadana waxa weeye de waa wax sharciya, haddii kalena xeerka iyagayba tahay inaan sidaa loo kala midan yahay aanu isu ixtiraamno insha allah. Geesta kale waxa uu ka hadlay waxqabadkii xukuumadda ee 4 sane ee lasoo dhaafay. Waxaan u sheegay in ay ahayd mid la mahadiyey. Su-aalna waa ka wareysaan muddadii aynu gaarka u taagnayn deegaanadii barbaa tabashana ka jirtay sistamkana aanu maamul dadajintu gaarin. Deegaanadaas marka la yiraahdo bari laga yimaado waxa weeyaan dhulka bariga fog la yiraahdo ama dhulka harti gudiyo. Madaxweyne Muuse waa halyeygii koowaad ee ku dhiiraday carqaladihii hortaagnaa gidaarka Soomaaliland Israaceeda. Carqaladii ugu horreysay ninkii jabiyey buu ahaa, kuna guuleystay dhigayna doorasho xaq oo xalaal ah. Ugu dambeyntii, Jaamac Dheeg Cartan waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku ammaanay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka qabsoontay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkanayd. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha iyo komishinka doorashooyinkaba ugu baaqay in deegaamada bariga ee Soomaaliland loo baahan yahay in lagu celiyo diiwaangelin, sida oo kalena laga hirgeliyo mid u gaara. Waan cusanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland oo dhan, madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay, madaxweyne, dhammaystirka howlahaagii waxaa ka dhiman inaad diiwaangelin u gaara u samayso harti. Harti wuxuu xaq u leeyahay inuu diiwaangelin helo, wuxuu xaq u leeyahay in haddii hay-adihii tagi waayeen dowladdu miisaaniyaddeeda la dujiyo oo ay baahidooda la dhammaystiro. Abaaraha deer jira, dhul badan baa biyala oo muddo badan maaragtay biyala sugayay ugu dhul ka mid tahay ilaa 2008 waxaan garanayaa dowladdii udub oo ballan qaad hirigaga ah.
dadkii siyaasadda hunguriga ku hayay ee aan ka mid ahay xisbiga doonaya ku jiro hadii aanan guriga iyagii garoonkii aan ku ciyaari lahayn aanan jirin dee weli beelo inuu nahayo ma jirto meel laga doortaa maxamed faarax oo maaday wararka warbaahinta SBC hargeysa